shirweynaha qaran ee xeerarinta Soomaaliya ayaa ka furmay maanta magaalada Baydhabo waana kii labaad ee isugu yimaadaan xeer ilaaliyaasha Soomaaliya waxaana ka soo qayb galay gudoomiyaha guud ee maxkamadda sare iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyaduna sidoo kale ay ka soo qayb galeen xeer ilaaliyaasha maamul goboleedyada dalka ujeedka shirkan ayaa sidii wada shaqayn buuxda u dhexmari lahayd xeer ilaaliyaasha dalka iyo sidii loo dardargelin lahaa samaynta sharciga waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xeer ilaaliyaasha maamul goboleedyada dalka oo kulanka goobjoogka ahaa xafiisadii qaara bedeli oo mayn suubiyeyn walqo hadda ka hor ma ballan ku suubiyeyn wadanku yaan ku suubiyeyn xafiis tiyaar oo cusub yaan ku suubiyeyn ula khayr waa shir muhiim ah oo looga tashanayo maslaxadda caamka ah oo dalka oo ku saabsan nidaamka xeer ilaaliyaasha dalka. Waxaan maanta Ilaahay subxaana wa tacaala mahadi halkan isugu nimid magaalada Baydhabo ee xarunta kumelgaarka ah ee dowlad-goboleedka Koonfur Galbeed shirweynihii qaran xeer ilaaliyaasha Soomaaliyeed maadaama uu xafiiska xeer ilaalintu uu yahay kaalin muhiim ah ama door lama ilaawaan uu ka qaato hay-adda garsoorka waxaa marka noqotay lama maarmaan in halka xaliraashir isu yimaado. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir ayaa sharxaya muhiimadda u leeyahay kulankani qabashadiisa xeer ilaaliyaasha dalka. Sanad walbana inuu noo qabsoomo ayaan rajaynayna idankii Ilaahay. Waxaa dheer inaan rabno in lagu aasaaso golihii horey aan u soo jeedinay proposkiisa xeer hoosaadkiisa guddiga u saarannay in golahaas oo ah ururka xeer ilaaliyaasha Soomaaliyeed lagu aasaaso xubnihiisii iyo xeerkiisiina maanta la ansixiyo. Maanta ayaan dhihinay intuu shir ku socdo la ansixiyo. Qodobo kale oo muhiim ah ayaan insha allahu kaga hadli doonaa sidaad ku aragtaanba ajendayaalka ku xirantahay sidii loo wada shaqayn lahaa, isku xirnaan loo muujin lahaa, madax bannaanida ee garsoorka guud ahaan iyo midda xeer ilaaliyaasha gaar ahaanba iyagana loo xaqiijin lahaa. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed ayaa si rasmi ah u furay shirka. Shirarka noocan oo kale waxa weeye waa meeha la isku wareysto ee la isku weydiiyo maxaa inooga hirgalay qorshayaashii aynu lahayn sanadkii tagay ama sanadka aynu ku jirno waxyaabihii inoo qorshaysnaa maxaa inooga hirgalay maxaa caqabada inaga hor yimid intii aynu ku guda jirnay hawlahaasi gudashadooda caqabadaha inaga hor yimid sidee ayaynu uga gudbaynaa maxaa inoo qorshaysan sanadka dambe iyo sanadaha soo socda sidee ayaynu qorshayaasha u fulinaynaa meelaha layskaga wareysta ee lagu kala xog qaato ee lagu xaliyo dhibaatooyinka waaweyn ee jira weyn. Shirkan ayaa socon doona muddo 3 maalmood ah waxaana looga hadli doonaa sidii wada shaqayn iyo iskaashi u yeelan lahaayeen xeer ilaaliyaasha dalka islamarkaana loo heli lahaa sharci guud ahaan lagu xukumo dalka bulshaduna ay u heli lahaayeen cadaalad iyo garsoor. Mukhtar Sheekh Aadan Dalmar Televishinkii Raadiyaha Dalsan Barshumiinay Baydhabo Jinaay.